Wasiirka wasaaradda horumarinta xanaanada xoolaha iyo kalluumeysiga ayaa bahwinta kalluumeysatada ee magaalada Berbero u furay tababar. Tababarkaasi oo ay soo agaasimeen hay'adda Fair Fishing oo gacan ka helaysa midowga Yurub, waxaana tababarkani muddada uu socdo bixin doona khubaro ka socota hay'adda Austin. Ugu horreyn waxaa tababarkan iyo ujeedada looga dan leeyahay ka hadlay Yuusuf Cabdulaahi Guuleed oo ka mid ah mas-uuliyiinta hay'adda Fair Fishing ee gobolka Saaxiib iyo gudoomiye ku-xigeenka. Hay'addaasi Fair Fishing ma had faarax. Ka Fair Fishing ahaan, mashruucana la fulinayno EU-da ama midowga Yurub waxa qayb ka ah in kaluun la halaabaabulo oo aan baraf iyo cold storage iyo kaluunka in lala daryeelo oo aan awoodda la saarine, sidoo kalena awoodda la saaro in la mideeyo caqligooda, la mideeyo in la mideeyo afkaartooda, la mideeyo in la mideeyo sida wax loo wada qabsado, sida maxaa la yiraahdaa dammidnimada ay wax ku tahay. Mashruucan tababarkan maanta aynu ku jirno iyo kuwii hore inoogu soo dhacay iyo kuwa dambe ee soo socdaaba waxay qayb ka yihiin midaynta kalluumaysatada iyo maxaa la yiraahdaa ciddii kasta ee kalluun ku hawlan. Waxay nala joogaa oo aynan laawin marnaba hablaheenii oo iyaguna ah qaybtii macaanaynta kalluunka shiilidda. Marka badda laga soo qabto ee kalluunka soo qabto, ciddii shiilaysa isagoo macaan miiska soo saaraysay. Waxa dabcan badda waa la tartamayaa marka kalluunka la soo qabanayo, waa la tartamayaa, laakiin biriga marka loo soo baxo waxaa loo baahan yahay in la wada midoobo oo suuqii loo midoobo sidii wax looga iibin lahaa, sidii waxa imkaaniyaadka infrastructure-ka dhulka looga dhisay kalluunlaha, sidii loo ilaashan lahaa loo midoobo. Waa ogtihiin imika mashruucan intaynu fulinaynay ka Fair Fishing ahaan waxaanu isteeshino iyo xaruna ka samaynay xeebaha dalka oo ugu horeyso Saylac, xagga galbeedka sidoo kale Bulaxaar, xagga barigana aanu ka samaynay magaalada Laasqoray 2013-kii markaynu bilownay. Fair Fishing la bilaabay tanka ugu sareeya lagu faanay ugu badan wuxuu ahaa 22 tan. Maanta 2018 aynu xirayno waxa aynu maraynaa 150 tan, 160 tan in bishii la soo saaro. Wax lagu faano ma jirayn runtii. Waxay aniga farxad gaaraya oo hadda shaala doonaya inaan riixo in Fair Fishing ay kalluumaysatada hadashay ay garab taagan tahay, ay kalluumaysatada codsigooda iyo danankooda ay la qabto, ay kalluumaysatada waxa laala waxay u baahan yihiin ay isku dado inay kabto ama baahay qabaan inay daboosho. Haddii la kaashoosa caalamiga wadamada caalamiga ee international kind qayb ka nahay, iyo haddii noqoto wasaaradda kalluumaysiga jamhuuriyadda Soomaaliland hoggaamiyaha wasiirka maanta inala jooga, dhammaanteen guddida Fair Fishing oo maanta halkan ka joogo nasiib baa u yeeshay maanta insha Allah ta'ala in shirka xalay tababarka maanta socda ee hay'adda Austin ee fulidiso iyo Fair Fishing oo iskaashadaya in kalluumaysatada u qabtaan. Afka kalluumaysatada ka soo qayb galay tababarkani waxa uu isaguna ka hadlay muhiimadda uu leeyahay iskaashi ay sameeyaan kalluumaysatadu. Aynu isu tagno maskaxda aynu xoogi weynu hayno waynagii la ordinay xoogga aynu la ordinay ninkeen bicilada la mariyay iyo maskaxda iyo maal wixii aynu hayno aynu isu geyno, kaasaynu inaguna wax ku noqonaynaa waxa madaxda inoo ahayna iyo dowladdeenu inagu jeclaanaysa oo aynu ummadda wax ugu qaban karayna. Isuduwaha wasaaradda xanaanada xoolaha ee gobolka Saaxiib Dr. Axmed iyo Yasmin oo ka socotay iyaduna wasaaradda xanaanada xoolaha waxay la dardaarmeen ka qaybgalayaasha tababarkani. Fair Fishing waxa lay aad u mahadsantihiin guud ahaantiin sida wanaagsan u wadaan iyo Austin Group iyo AU-da iyo guud ahaan cid kasta oo ka qayb qaadatay inay kalluumaysatadu isu yimaadaan oo urur samaystaan oo isku tashadaan. Waxaan leeyahay in yar baan tala siinayaa, anigu hal talaan siinayaa, wixii kale oo dhan waynu qabanay, waxa idin dhiman liisanis baa samaysanaysaan. Liisanka markaad samaysataan liisanka kalluunla in boor iyo gasboorna waad ku xigsiinaysaan. Idinka ayaa kalluunka dhoofin kara, imikan saleeban halkaas u fadhiya laba jeer buu gasboor dhoofiyey, ha ka baqanina. Wasiirka wasaaradda horumarinta xanaanada xoolaha iyo kalluumeysiga Xasan Gaafaadhi isaguna waxa uu si adag ula dardaarmay ka qaybgalayaasha tababarkani isagoo geesta kan looga mahadnaqay cid kasta oo soo agaasitay tababarkani. Tababarkan ay idin siisay hay-adda Fair Fishing ee soo diyaar garaysay aad baan idinku mahadnaqayaa durusta qaadateen, iyagana waan ugu mahadcelinayaa. Tiina soo kalluunla iyo in ka badan oo waddanka joogta anaga yaabni walaba inuu saxiimad iyo laba inuu la ordo, waxaase muhiima in sidii aynu wax isugu darsan lahayn inaynu baranno. Tababarkan iskaashatooyinkuna wuxuu inoo horseedayaa inaynu wixii alla in kaga duwaa waa meesheede kolle aqoontii ay u baahnayd in wax la isku darsado
inaynu tabarada ku aadano. Bergnirg Star TV Berbera.